wasiirka wasaaradda amuuraha gudaha ee Soomaaliland maxamed kaahin axmed uu weheliyay wasiirka wasaaradda biyaha mudane saleeban cali koore oo maanta si wada jir ah warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland waxay markii ugu horeysay ka hadleen dil ka dhacay dhawaan magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool waxaana hadaladoodii ka mid ahaa cadadan ka hadlayna waxa weeye waa koo waa dhacdadii ka dhacday magaalada Laascaanood dhowr habeen ka hor maxamed cabdi marxuum maxamed cabdi cali shire allahu naxariiste in cabdi timir oo lagu dilay magaalada Laascaanood ka mid ahaa ganacsatada waxaan ku dhahday gobolka sool buu ka mid ahaa dadka ciyaartay reer Laascaanood weeye waan ka tacsiyadeynaynaa dhammaan dadka gobolka iyo qoyskii reer cali shire intaba waxaanu leenahay samir iyo iimaan ilaahay hayd ka siiya ilaahayna isagana naxariistay jannada ka waraabiyo dhacdada waxaan deelnahay howlgal adag baa dowladdu kaga jirtaa dadka gobolka reer soolna ay kaga jiraan odayaasha iyo waayeelka iyo mas-uuliyiinta gobolka kasoo jeeda oo wasiirku ka mid yahay iyo wasiirada kale iyo ragga baarlamaanka gobolka kasoo jeeda intaba howl adag bay ka galeen madaxweynaha way iska arkeen ka wasaaradda daakhiliga waanu iska aragnay imika waa nakan ka hadlayna waxaan leenahay dhacdadaasi waa dhacdo inagu wada dhacday qadar allah sababay inuu intaa sidaa ku geeriyoodo waxaynuna doonaynaa mar waxaynu doonaynaa inaynu nabadgelyada ka wada shaqayno gaar ahaan shilka dhacay waxaynu doonaynaa inaynaan ku xidhiidhin waxaan ka codsanayaa deegaanka Laascaanood ee gobolka sool waxaan kale si gaara uga codsanaynaa kula dardaarmaynaa ku adkaynaynaa deegaanka gobolka haysimo taleex inaan dhacdadan lagu xidhiidhin dhacdooyinkii hore ee aynu maxaanku dhahdaayay kasoo gudubnay inaan halkan uga tacsiyadeeyo mar labaad aan u maalin horaa inkastoo aan warbaahintu yarayd maxamed cabdi cali shire ina cabdi timir ku magac dheeraa oo ku geeriyooday gacanka haqdar inay ku dishay magaalada Laascaanood waana kullu nafsi daaqat almowt sabab laakiin ilaahay baa taa qoray mas-uuliyadda dalkan ka saaran iyo mas-uuliyadda kulli ina ka wada saaran waxay tahay inayna qofka gacan ku dhiiglaha u heelin haddii uu og yahay ninka gacan ku dhiiglihii in isaga la raadsanayo ama uu isagu sharcigu daba soconayo waqti kasta ha ku qaadatee ama qofka arrintaasi ay taabanayso uu isaga noqonayo qofna waxba dilay maalin kasta wuxuu isleeyahay waxaa loo dilayaa ama ay ku dhacaysaa qof kale oo miskiin oo meel fadhiya dabeedna isna maalinta ku xigtana maqaaxidu soo fadhiisanay anigu waxaan leeyahay dhammaan dadka caa'ilada i garanaysa ee reer taleex anigoo garanaya xarunka iyo beynka iyo arrintu sida ay tahay haddana waxaan leeyahay ninka ayaan loo samaynin gacan ku dhiiglaha yaan loo samaynin wax uu ku gudbanaado oo intii ciddii eheladii iyo qoyskii uu ka dhintay intay isxakamayn karaan ha isxakameeyo si loo raadsado kii dembiga galay aada iyo aada baan ula tiraanyoonayaa aana u garanayaa xanuunka uu leeyahay maxamed cabditimir oo aan garanayo inuusan qof bini aadan weligii gacan iyo aftoonna wax ka yeelin inuu wax tara mooye sababta uu loo diyay anigu waxaan islahaa maanta haddaad xilkaa hayso waxa iigu weyn ee labadeeda garab saaraa wuxuu ahaa in aan hawshaas soo afjaro Cabdi Samad Cali Axmed Star TV Hargeysa.